waxaa maanta si rasmi ah looga doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 13 xubnood oo hoggaamin doona golaha deegaanka degmada Burco iyadoo loo codeeyay maayirka iyo maayir ku-xigeenka oqaasha salaadiinta wax garadka ka soo jeeda gobolkani Togdheer ee ku sugnaa goobtaas oo telefishinka caalamiga ee Star la hadlay ayaa hambalyeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasha deegaanka ee saaka la doortay waxaana yiraahdeen halkan waxaan ka salaamayaa Soomaaliland oo hoggaaminayo halka madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi waxaanu halkan uga diraynaa salaan duco ah iyo waxqabada wixii aaqabateen iyo sidaa hawsha u soo maamusheen idinka iyo Kawsar kuwa mahad Ilaahay baa leey mudnaan baa leedi in yarna waa ku darayaayo waxa la odhan jiray Burco tuurtuur bay taqaan war bal hadda inaan tuurtuur jirin oo aanu gamcaha saysanno oo la isku mid yahay oo aan mid maanta ahayna haddii aanu noolaano aayaha iyaga iyo danta reer Togdheer iyo Burco ka shaqaynaysa haddaanu cuqaal nahay iyo haddaanu culimo nahay iyo haddaanu dhalinyaro nahay waa arday bal arka madaxweynaha waxaan leeyahay nimada waa lagu wogaa ama waa la haajirtay iyo geesinimada doorashadiisi saarka ahayd ee qiimaha badnayd ee sida sharafta leh aad u qabatay ee dadkaaga aad ku hoggaamisay way gaadhay bidhaheedina waa la hayaa waxaanu leenahay dhammaan Soomaaliland maanta midnimo iyo sharaf iyo guul baa ka muuqatay guushaas inaanay dib uga soo noqon Burco oo qura odhan mayno dhammaan guul baa ka muuqatay asaabtu waa isku mid dadku waa isku mid waa isku dan isku dad isku mida baynu nahay dad walaalaaynu nahay dad aan wax kala lahayn baynu nahay ay sida wanaagsan u dooratay deegaanka iyo kuwa deegaanka intaba waan salaamaya ummadana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu leenahay halkan way dhammaatay shaqadeedii tii deegaanku tii baarlamaanka hadlay madaxweyne sida wanaagsan ee ugu wanaagsan ee ummaduna raalli ka tahay ugu garqaad ummadoo si wanaagsan oo dhammato rabshadnaya inuu keeni waxaan aad u hambalyeeyaa goli deegaankii hore oo wax badan gobol sida ay u qabtay iyagana waxaan ku hambalyeeyaa insha allahu waxa weeye abaalkiina buraaydinaysa insha allah waa arrin guula oo runtii si habsamiya u dhacday oo qurux badan xildhibaanadii iyagu waxa weeye intay tashadeen iska soo xulay maxay ahaytay labadii xubnood ee hoggaaminayay waa ku hambalyeynaynaa aad baan ugu hambalyeynaa waana ugu ducaynaynaa anigoo ah suldaan salaadiinta guuda gobolka ka mid ah suldaan yaasiin cismaanka boose waxaan marka hore salaamayaa telefishinka Star oo saxaafadda ayaan salaamayaa iyo dhallinyarada photographer-ka qaadaysa marka labaad waxaan hambalyeynayaa doorashada ka dhacday gobolka ee 13 xildhibaanba ay isku raaceen inay maayar iyo maayar ku-xigeen samaystaan halkaana waxaan ka xaqiijinay haddaan nahay salaadiintii gobolka in Burco isku tashatay midnimo wadajir cadaalad iyo dimuqraadiyad ay raacday marka aad baan u hambalyeynaa Cabdiamin Cabdullaahi Maxamed telefishinka caalamiga ee Star Burco xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group